kamid ah haweenaha ku nool gobolka Amroodiche ee magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqay madaxweynaha inuu doorashada ku qabto waqtigeeda. waxaan inta way social media ka maqlay mujaahidiin isu baaqaysa ama xukuumadda ha noqoto ama ha noqoto mucaaradka cid ee u hadlaysaba ha noqoto garabkiisa taagan ama Muuse Biixi cid garab taagan ha noqoto oo uu ka mid yahay adeerkii Maxamed Kaahin dowlad uu ka mid yahay waxa weeye ma rabnaa annaga inaad isu kaaya celcelisaan ood baaq marba isu dirtaan. waxaanu rabnaa in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo. iminkii haatana waxaan mar labaad ku celinayaa madaxweynahayga oo anigu aan kow ka ahay inuu madax yahay. inta halkan fadhidana waa uu madax. waxa weeye jabhadan ku noqonayaa jabhada haddaadna xoreysaan ood baaq marba isu diraysaan aad leedihiin annaga idin xoreynay. waagii la xoreeyay anigu maan garanayn. intii iga dambaysay intaa xoreysayna markaa jirtay ee la silcinayo la dooxayay ee aad ku baalaysaan aad laabta u garaacaysaan dee maanta anara intii baanu nahay dagaal hanu ugu baaqina. annagu haddaanu nahay gobolkan Maroodiche haweenka jooga dhib uma jeedno. wanaag baanu rabnaa. waxaan rabnaa wanaaga inaad sideedii aad ku qabato doorashada si usoo kala horeysa aad u kala qabato inaanay dhibaato ka imanin inaadan xilligeeda dhaafinin. dee waxaas uma jeednaa annagu haddaanu haweenka nahay. madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliland, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyagii weeyaan Muuse Biixi, sharaf buu naga mudan yahay. madaxweyne, doorashooyinku siday u soo kala horeeyeen waxaanu kaa codsanaynaa inaad siday u soo kala horeeyeen noogu qabato. doorashaan kaa codsanaynaa Soomaaliland oo nabada ayaanu doonaynaa inaad ka shaqayso. madaxweyne, markaa doorashooyinka inay siday yihiin siday u kala horeeyaan aad noogu qabato. waxaynu leenahay horta madaxweyne aduu yahay naangurin. madaxweynaha waqti buu leeyahay. waxaana qurux badan in isaga laftirkiisa inuu waqtiga tixgeliyo. kursiguna waa wareegto, dee kursigu reer ma leh. waa in maalinba ninkii ilaahay u soo saara dee loo banneeyo booska. in badan baa kulmiyo loo ciyaarayay, maantana ninkii alla siiyo ayuunba iska leh. markaa waxaan leenaa anagu qaxna ma karayno, dhibna ma karayno, dhalinyar mudaharaadoona laga laayana ma karayno. si qurux badan oo sharaf leh waa in dalka loogu kala dambeeya sharciguna hoos sareeyo. madaxweynaha iyaga mudana Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. madaxweyne aad iyo aad baan ku salaamayaa. madaxweyne waxaan jecelahay, ayaan shicibkuna jecel yahay inaad xilka haayaro dhawata iska dhigto. jamhuuriyadda Soomaaliland aynu ku noolahay baryahanba waxa ka socotay xasaasiyadda labada doorasho ee maxay haytoo laysku soo dhaweynayo. mid waa ururta furista ururtada, midna waa ti madaxtooyada. inagu dastuur baynu leenahay qaranka Soomaalilanda. dastuurkeenu wuxuu farayaa labada doorasho inay soo kala horeeyaan. run ahaantii madaxweynuhu waa mujaahid soo halgamay maxay haytoo madaxweynihii qaranka Soomaalilanda weeyaan. madaxweyne, qarankii aad u soo halgantay iyo tiyaad barre ka diiday, maanta in adiga lagaa yeelo oo madaxweynuhu qaranka dumiso waa mid aan loo fadhiin. run ahaantii doorashaad gashay si sharaf leh lagugu codeeyay iyadoo maxay tahay Soomaaliland isku duuban tahay. maantana doorashada haddaad tartamay ka tahay iyo haddii aad ka oday tahay oo aad kaba tartamayn, labadaba waxaanu kaa codsanaynaa anagoo waaweyna Soomaalilanda oo aan qax iyo dabadubax iyo olole iyo inaan dhinta dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. midna inaan u baahnayn si nabada oo nabadgelyaha oo sharaf loo adiga ugu doortay inaad maantana tartanka u qabato. mudaharaadka aad maanta diidantihiin adiga iyo wasiirkaaga amniga Maxamed Kaahin Axmed aad arkay, waxaan idin leeyahay shalay weynagii inagoo kulmiye ah aad idinku labada gacmood Axmed Siilaanye hayseen riyaalena ku mudaharaadayseen. maantana annagoo shalay idinkadin taageersanayn bal maantana madaxweyne cidla taageersanahay oo aan labada garab haynaa oo rasaasta isaga dhigaynaa. wabilaahi tawfiiq. hadda waxaan uga diraynaa baaq madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada adiga hore ugu baaqay, iminkana waqtigeedu uu dhow yahay, waan u taagan yahay. waxa aanad mudaharaad u diidin ood abaabulkan aad u diidin horaad u soo martay adigoo waqtigii aad doorashada doonaysay. doorashaduna way dhacaysaa, lagaamana baryayo, wax laga baryayo bilaadana ma aha. cabdiraxmaan iyo faysalna
waxaan salaamayaa marwooyinka xaflada isugu yimi iyo mudanayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka rabnaa waxa loo dhaariyay waa 5 sannadood inaanu kursiga isku ilaawin mujaahidiinta kale soo halgamay inaan ugu banneeyo doorashadana uu xilligaadii ku qabto. Dadkani waa dadkii waa reer Soomaaliland dhulkay u soo baabeen. Booska 5 sannadood baa lagu dhaariyay, ha isku ilaawin, 5 taadii nasiibkaaga ka qaad. Magacay waa Raxmi Cali Muuse, haweenweynaha Soomaaliland ayaa halkan ka salaamaya dhammaantooda meel kastay joogaan. Mid baa la laakiin madaxweynaha, madaxweyne dee doorashadu way kaa dhammaatay, xilka iska dhiibi laa sabab khayr Allah ku siiyee. Halkan waxaan isugu nimid haddaan nahay haweenaha Soomaaliland ee reer Hargeysa inaan madaxweynaha baaq u dirno. Madaxweyne, middadaadi waa dhammaysatay, bifadlan adigay ku xidhantay in doorashada gacantaada. Markaa waxaan kaa codsanaynaa inaad doorashada xidigeedii noo qabatid. Madaxweynaha, waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliland, waxaan leenahay madaxweyne, xilka in badan baa lagaa sugayay inaad waqtigiisa dhigtid. Adigaana idhi waqtigaasaan dhigayaa, manaad dhigina waqtigiisii. waxaan kaa codsanaynaa inaad waqtigiisii aad noo fasaxdid oo noo dhigtid. halka waxaan aad uga salaamayaa haweenaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. marka xigtaalka waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo leeyahay madaxweyne, doorashada xilligeeda ku qabo. madaxweyne dalkeena wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, xeer buu leeyahay. midnaba intaasoo dastuur iyo intaasoo xeer madaxweynaha jabini. madaxweyne, waanu ku salaamaynaa haddaanu nahay haweenweynaha Soomaaliland magaalada Hargeysa, waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka. madaxweyne, waxaan ku leenahay madaxweynaha ayagii ayaa tahay. madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay haweenweynaha reer Soomaaliland doorashada inaad xilligeedii noogu qabto, waayo adiga ayaa hore u yidhi doorashadu xilligeeda dhaafi mayso. annaguna waxaanu kaa codsanaynaa in aad doorashada xilligeeda noo qabato. Rabila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.